halkani waa xarunta dhimirka ee sahan ee magaalada Hargeysa. Waa xarunta ugu weyn ee lagu xanaaneeyo dadka xiskoodu uu dhiman yahay laguna daweeyo. Waxaa xilligan ku jira dad gaaraya 650 qof. Dadka ku jira ayaa waxa ay ka kala yimaadeen meelo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliland, Soomaaliya, dalalka Afrikada Bari ee Soomaaliland la jaarka, iyo xitaa meelo kale oo ka mid ah qaaradaha durugsan ee adduunka sida Yurub, Aasiya, iyo Ameerikaba. Xaruntan oo aad iyo aad looga shaqeeyay lagana helo waxbarasho qaybaha kala duwan ee sportiga, xirfadaha kala duwan ee lagu shaqo tago, hooy la seexdo oo aad u haboon barashada culuunta diinta iyo wixii la mid ah. Haddaba difxadii tobnaad ee ka qalin jabisa xirfadaha kala duwan ee halkaasi lagu baro ayaa loo qabtay munaasabad ballaaran. Gudoomiyaha xaruntan sahan Bashiir Maxamed Jaamac iyo agaasimaha xaruntani Kaysa Xasan Cumar ayaa waxay ka waramayaan taariikhdii xaruntani ay soo martay iyo xirfadaha ay dadka halkan ku baraan. Waxa weeyaan hadii jeer sahan markuu qofka ka yimaado, waxaan ka dadaalnaa oo magaraasa ayaan ku dadaalnaa oo qofka magaraasa isagoo yacnaha mental fit and physical fit labadaba ka inuu meesha ka baxo ayaa inta ugu talagalnayn. Inta waxaan u dhahay inaan farsamo gacmeed oo runtii maanta aad goobjoog ka tihiin tahayna difcadii tobnaad ee ka qalijisa sahan ardayda iyo waalidiinta inaanay noqon hal magaraasaaya tacab khasaare. Ilaahay nagama dhigay in tacab khasaare aanu noqon. Maanta maanta dad waxaa tihiin mur baran, dad bilaasan baa tihiin, waxa weyaan dad aqoon iyo xifad meesha kala baxaa tihiin, marxalad kala duwan waa soo marteen. Waxaa la doonayaa dadaalku waxa weeyaan waddadii baa laydinku riday ee waddada aad haysataana iminka saxda ee jidka toosana inaad horoosii wadoon aanu ku dhifi galayaa aqoontii lulka aad tagteen ad barateenna waa la rabaa inaydaan ka khasaarin inaad ku camal fashaan bilowdii iska daysaan dhibaatadii horeyna soo martay iska daysaan waalidiinta la shaqaysaan hadee jeen waalidiinta waxaan ka codsanayaa ardaygu markuu halkan ka baxo ama qofka halkan la keenay markuu halkan ka baxo runtii dee maaha qofkii in faraha laga qaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro oo runtii ah shiikhina weyn ee reer Soomaaliland ee khayrka badan ee mutadawaca xarin aad ugu baraynaa caafimaadkiisu aad buu wanaagsan yahay ilaahay caafimaadka aad u sii wanaagsan yahay midha waana aldoorka culimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee waxtar kale ee khayrka badan runtii marku qofku yimaado uu halka albaabka ka soo galo gargaarka degdega ah la siiya naasa kee dhakhaatiirtu ay caawiyaan inay gargaaraan waxaa la siinayaa hurdo fiican oo nadiifa si uu siin waxaa la siinayaa cunto fiican oo nadiifa waxaa la soo tusay rayiskii iyo meelihii timaha lagaga xiyay iyo waxyaabihii waxa uu helay farmati xar nadiif oo wanaagsan meelo fara badan oo library ka mid ah iskuul ka mid ah cafeteria ka mid ah masaajid ka mid ah gym ka mid ah waxyaabo badan waxa la doonayaa qofka inuu noqdo qof magaalo joogo kale farxadeedna lama soo koobi karo sababtan loo soo koobi karin waxa weeye qofka bini'aadamkii marka uu tacabka bini'aadamku ay sameeyaan ay arkaan midhaheeda markhaatir ka wada tihiin intaas amalaan ugu filan baan u malaynayaa tusaale ahaan qofka caqliga leh way ku filantahay. Gudoomiye kuxigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Soomaaliland Axmed Yasiin Sheekh Cali Ayaanle, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta Cabdirashiid Sheekh Ibraahin iyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siir oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland ayaa waxay ka warrameen ahmiyadda xaruntani ay u leedahay bulshada, iyaga oo tilmaamay inay diyaar u yihiin inay wax la qabtaan iyo sidoo kale in samir lagaga dabaasho ciriiriga hadba nolosha soo wajaha. Waxaa runtii farxad ah in sahan ay kaalin weyn inay maanta qaadatay waa arrin ku bogaadinayno. Kaalin hore iyo taakulo hore wasaaradda ka tirsanahay way geysan jirtay, laakiin waxaa laga sugayaa waxa weeye inta hadda sida shaqada hadda aan u wada in ka badan ayaa runtii laga sugayaa. Waanu qaadanayna kaalinteeda haddii aan la yiraahdo wixii hadda ka dambeeya maxay inoo qorshaaya sidaan wada shaqaynaynaa iyo maxay wasaaradda iyo dawladdu kaalin geysanaysaa. Ugu horreyn 13 qof ee qalinjabiyay maanta wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska oo ka wakiila dawladdu waxay siinaysaa qalabka ay ku hawlgelayeen 13 dhowaan wasaaradda shaqagelinta. Laakiin maanta waxaan soo aragnay runtii wax qeylale buu ahaa, waa arrimo ay dawladda ka baxaan unbaa meesha ka socda. Kaalinteedii baa la tabayaa, waana buuxinayaa waxa ugu horeeya. Waxaa jira iskuulo farsamada gacanta oo dadka caafimaadka qabaa aanu kala shaqeyno. Waxaan ka shaqeynaa laga bilaabo maanta wasaarad ahaan sidii arrimaha farsamada gacanta qalabka ay u baahan tahay xaruntu iyo wasaaradda iyo dawladduba sidii aan wada shaqeyn dhow yeelan lahayn isku xidhan lahaa ayaan ka shaqeynaa. Taana runtii oo ballan qaadin hadii aan ilaaho kaalintii dawladdu ay lahayd iyo waajibaadka iyagiina waan gudanaynaa. Horta waxaan u hambalyeynayaa marka u horeysa
أرتيدا قيمة هبطن ذي قليل جبينيس والدينته مامولك سهن إلهي مقلطة بسيطه كل بيه ومباسحة كلما فعل الجليل فهو الجميل بلي لما مرحلة دوت باتر بني آدم كوردن يومره ومرحلة امتحانة هي مرحلة استقبالة امتحان كاسو حلقة قد باصبر بلقة قد باحت ما انت ودن كينا واحد شوغا طبنانكم ايا طبنانكم او شقالة او شقوين اينو قبسن كرنو اينو هيا دي واحد بها نهينا حرفة بضن برو انا الدوار كبرتا صدايمي كمان تلا شيء اسكيل اسكالو بضن ايسا هانو حالك عوض سنية ايدا فيهم سو كوركيس او قف او نقضو نولو شيسا من مرحلة بضن كمارين كرا انا يعني هل اسكيل سلطات كان فرصة يسوى يران كرتا ميلا بحكي قعني كرتا يران كرتا لكن ما كارب بضن لها هيد كلبا مثل صوبة حيسو أدنى وايد استقبالي مجتمعنا بك سو كرين بركام الله بها بطليو جدال وعن ماشن هول باتالة لح بقولي كنت وقف وحلو سرية وكلا وضا طبيعة ونوال بميل لغا كيني وقار كود دراجيس بضن يا حول بضن وكلا يكسور دعين ويدي كار كيمات سيدي وفرديان وحن دي شيء يا ماشن يكون ودري وبعانتاي كرمت كوكو حكا بي وبعانت وحن وادي هذا الكروب دعيني نينو تغيس يا محمد علي بعد أي بيها وصور الرسي دراسة بقى لو سمي لا بقول يكون تلمتر بي بيه وشراء يا موبضة لكن زمان لا نقول خبير سنة يتيون تشيس كما الله كان ماشي وتطوات وكلون دولار مركا وحن الله هاي رئيس زمان لان تجارتي إذا علمة إذا دولدة ومدحويلوه هو الرئيو وارهورتا إنو بيها سي إما ككتن تنصنو وحولينا وريك يا ساينو خدنو ستيد كونيشن بقول والله يا صدح وكل دولار او مهر ايو كاشا اذير انلقا تشيبت ايضا كبحن مسؤولين كسعوتي وسارد عافمات في سومالي لان سلادين والد يحبنا كلو وكل دوان ايا اينا هطلو مناسبة دن قوة تهان هل كاسي كسو تشيدي وانتو كميرتي عن الله هلا برتفل تبي عدد المه يستزول تعالش هدي هذه الماء فهم ويدنا مركه هو الرئيسان دخترك كوده وجي هدي عنا هين دخترك تخصص كها دخترك نوع كسينة يا ترى أدوه جيسو دخترك تخصص كها ولا دخل شيء بنسى هنا قوم سوي رد أنا والله مركي لك هنا هي قوب شوك من وداي نور سوي دوي حالا دي معنتي أكو شفتها ما تكمل شفتها ما ترجع قروش بدن باتين رجع وحبرتي باتين وحين أبلا أنا بالودي يا إنك صاحن وصلني أما شغل كيا إن مركي ورئيس تمال إني إنه نورت تشوشينه إيه عطسي كانسو عن وضوه عن شعال هاي برشادة سومالان قودهان إنه سو تهاجان وعاويان وزقرب تهاجان ضدك حمضة مسكحة حكتبا عطسي قلبانا ودروح بيان إنه مدحل دلك أنك عطسانينا إنه يوونا قيب مهيمة كاقاتها رونتي أو قيب تبقوا بضلنا يستانوي هاي رونتي شادكا شادكا عن شعلالها إن شاء الله لقصة مايو إلهي نقال عن مريو دور كانت جاب حكوات أكيد قاعدة تروح وياه أبوك استوار كاسو قلي وحلي هاي فيل بكل محكمة تجمعنا فيل كاس أنا قليا إن قف كان لوضع إلا دون يو مقرنا سيل دبي يو مسؤول كيس عن مقرنا إنت يا هاي لوجانو كنت بارو تجمعنا and لمركا ما كنت شايف كري يو صار بارو كنت بارو تجمعنا ما بكبره لو كي بلوت ما بريبوت كهنا كوسارة دهان كا oo ah wasaaradda horumarinta caafimaadka anagoo ka wakiila madaxdi sare wasaaradda caafimaadka waxaanu waqti haadirkan awooda saarnaa helitaanka in la helo shuruucdi lagu hagi lahaa caafimaadka qaybta xanuunada dhibrku ay ku dhacaan helida siyaasado u sahlaya in toobaraya helaan cidda gacanta ay mas'uuliyaddaasi ka saaran tahay helitaanka dawooyinka iyo adeegyada caafimaad ee uu qofkaasi u baahan yahay xaruntaan aan isugu nin ninkasto meeshii bidba waxa weeyaan kullay cid baa meesha ka jirta anigu qoys tan yara oo aan cid lahayn oo laba inaan meesha ka soo galeen oo abood intay oo muxuu ahaa islaantii lamada dhashay ay ma ka shiifto oo kaliya loo sifeeyo oo gacanta aanu ku hayo horta loo dhici qofka
إن إلهي عافيه مواطن كاسو حسورة كليه هاو شابه حد يالي وحمحوها أي كدد يالي ووضا برا غيقي إنو حل يواجبات إنا وضا سارنا أو كمجتمع أحان إيا كدولو دهان بينا سارنا إنو كفهيو مركا إنتا إنا كرانا وعو فرين إنا إنو إنتا إيا إنكا بدن بو كفهين كرنو إنا إنو كرتي إيا سامر إيا إنو البرشاد وحوقا بانو أينو كدد يالنو بيتو سالا إنا وو تحي أنو جيستا كرانا waxaan ka mid ahay dadka ehelkoogu ku jira saxan waxaan imanayay muddo imanka ku sugan 5 sano 5 sanayn imanayay waxaan uga marqaati ka caya saxan oo hoosta ka xariiqaya in wax ku kordhay tadawur ay sameeyaan mooyane aanay halkii ka nusqaamin marka taasina waa guud marka waxaan suurtagalahay in suurtagal wax ka wanaagsan male waxyaalaha la yaab kale ama mucjisooyinka waxa ka mid ah qof reerkii hayn kari waayeenoo ama kooma ku jira ama fiisaadkii qarxeen ragga loo keenay inaan naga qaabilayna horta mucjisa ku jirta waxaan inta ilaahay wax siiyay u dirayaa baaqa meel ka khayr badan oo wax lagu bixin kara inaanay jirin xaq la laabana xoolo kuma yimaadaana wax loo baahan yahay hooyada yaa duu aabe yahay yaa duu aqoon yahay haduu siyaasi yahay waa in mowduucan golaha baarlamaanka iyo golaha guurtu ay niqaashaano hortooda la dhigo marka waxa la leeyahay maanta inta damqanaysaay ha loo gurmada xarunta qiimaha iyo qaayaha leh way gudatay hawsheedii runtii way gudatay anigu maanta ayaa xaaladan aan arkayo baraarugaday u horeysa runtii yacni waa waan isbedelay runtii waan isbedelay saa sheekhu sheegay maalinba ku qudi kaba ceelka iyo kuwo kaloo ka badanba